Cabdiciss, ok, aad baa u mahadsan tahay. Qodobada waxaan u malaysaa ka soo baxay ama waxyaabaha ay ka wada hadleen baa runtii waxay dhaliyeen dood. Soomaaliya hadda uma baahna siyaasad maaragtay guracan oo maaragtay, maadaama dowladda hadda la doortay oo weli aan xukuumaddii lasoo wada dhisin, waxaa loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac siyaasadeed. Waa ka warqabnaa Itoobiya iyo dalka Masar. Waxaa ka dhaxaysa siyaasad runtii taariikhi ah oo muddo badan jirtay oo ku saabsan biyaha labada dal, iyada laftigooda oo saameyn ku leh dalka Soomaaliya. Marka waxaa dhaliyay maaragtay arrintan in laga faalloodo waxa weeyaan madaxweynaha oo ku hormaray dalka Masar, Itoobiya oo jaara oo noo dhowna aan weli tegin, baa dhaliyay runtii hadalkan iyo qodobada laga wada hadlay oo ah qodobo xasaasiya, runtii aad controversial u ah, u baahanaa in hadda la table gareeyo loogana wada hadlo gogol maaragtay intaas ka ballaaran oo ay maaragtay Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay oo Itoobiya iyo Masar labaduba ay fadhiyaan. Marka hadda waxay u egtahay Soomaaliya inay u eexatay ama la safatay dalka Masar, mana filaya inay saas tahay, laakiin markuu madaxweynuhu uu safar aado uu qof la kulmo oo arrimo xasaasiya laga wada hadlo, fasiraada bulshada baa saas noqonaysa. Siyaasadana waxaa la yidhaahdaa the perception-ka baa wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaabaha dhabta ah. Marka perception waxaa form garoobay ah inay Soomaaliya runtii la safatay dalka Masar, oo weliba arrimo xasaasiya oo aan loo baahnayn hadda in la taabto amaba aan loo baahnayn inay Soomaaliya qayb ka noqoto baa runtii waddadooda hadda furantay. Marka waxaan oran lahaa madaxweynaha haddii dee qodobadaas uu si waafiya ugala hadlay dalka Masar, inuu isaga micneeyo inuu Itoobiyana maaragtay ishag la kulmo oo runtii fasiro exactly waxay ka wada hadleen. Laakiin hadda waxaan u malaysaa fasiraadda bulshada iska leh, bulshaduna siday rabtay u dhigaysaa, marka sababtaasaa keentay inay runtii keento faaqdaad tiro badan iyo maaragtay in aada looga wada hadlo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka labadaba ay ka hadlaan. Waxaa la oran karaa runtii qatif siyaasadeed waaye ilaa Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waa arrintan dee uu fasiro fasiraad rasmi ah uu ka bixiyo. Waxaan u malaysaa inay xoogaa lagu taraaraxay ama lagu degdegay baa saasad bay u fasirayaan dadku. Waa tahay maxay noqon kartaa saadaashaada xiriirka Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, maadaama dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad badan oo dhaliilay ay sheegayeen in arrimaha dibadda xiriirkoodu marka dalal fara badan aysan isku wanaagsanayn. Muxuu noqon karaa dowladdan cusub xiriirka ay la yeelan doonto dalalka caalamka iyo kuwa gobolkaba? Waxaa la rabaa wax kasta, waliba marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la rabaa wax kasta oo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay khalatay in dowladdan ay saxdo, in wax laga barto casharadii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in runtii la iska ilaaliyo khatif kasta oo keeni kara ama daba dheerayn kara mashaakilka tirada badan oo Soomaaliya ka jira. Siyaasadda Xasan Sheekh waxay ahayd maaragtay Soomaaliya oo heshiisa oo bulshada caalamka heshiis la ah. Marka waxaa la rabaa in aanan annaga kala dooran siyaasadaha tirada badan oo qaarkood beesha caalamka qaarna ay saaxiib ku yihiin qaarna iskaga soo horjeedaan inaan annaga dhex dabaalano. Waxaa la rabaa siyaasadaha noocaasa in runtii aada looga fiirsado, aan lagu degdegin. After all, aniga sidaan u arko waxa waaye siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka muhiimsan siyaasadda arrimaha gudaha. Waxyaabo badan oo runtii muhiim Soomaaliya u ah oo dowladdan aan u malaynayo inay priority ay u tahay waxay ka mid yihiin in la dhammaystiro dastuurka, in la dhammaystiro maaragtay ciidamada qaran la dhiso, in maaragtay haddii ilaahay ku roon yahay magaalada Muqdisho maqaamkeedii iyo magaalo madaxda Soomaaliya, waxyaabaha tirada badan oo annaga na quseeya in la gudagalo oo aan runtii aan lagu degdegin arrimaha
سياسة أرمها الدبتة صارت سياسة أرمها الدبتة وحاجرة كنتي عاد بيوتر بدنيه وحاجرة ودمس الصومالي صاحب لا أو أي دبكة تاي صاحب تينما كوا دنك خاله كوا ما ركت إيش فرنمي سايهين أو صاحبنا لا عدونا أيهين سياسة إسقلاف سن أو ما ركت سو هرجيرة سيدا مصر إثيوبيا sida hadda dawladdi ka horeysay Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kala doortay Qatar iyo Emirates siyaasadaha noocaas ah in maaragtay ii sheeg aan runtii lagu degdegin aad looga fiirsado daraasad lagu sameeyo labada dalba waxa uu malaysaa Ethiopia iyo Masar labadaba Soomaaliya danba ugu jirta marka inaan anaga danteena fiirsano laakiin ayaga labadooda isayn toodan tan ina iska dhigna anaga danaheena aan raacno ma loo baahan yahay Cabdiciis okay aad baa maadsan tahay waa qodobada waxa u maleysaa ka soo baxay ama waxyaabaha ay ka wada hadleen ba runtii waxay dhaliyeen dood Soomaaliya hadda uma baahna siyaasad maaragtay guracan oo maaragtay maadaama dawladda hadda la doortay oo wali aan xukuumadii la soo wada dhisin waxa loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac siyaasadeed waa ka warqabnaa Ethiopia iyo dalka Masar waxa ka dhaxaysa siyaasad runtii taariikh ah oo muddo badan jirtay oo ku saabsan biyaha labada dal ayada laftigooda oo saameyn ku leh dalka Soomaaliya marka waxaa dhaliyay maaragtay arintan in laga faaloodo waxa weeyaan madaxweynaha oo ku hormaray dalka Masar Ethiopia oo jaara oo noo dhowna aan wali tagin baa dhaliyay runtii hadalkaan iyo qodobada laga wada hadlay oo ah qodob xasaasiya runtii aad controversial oo ah u baahara in hadda la table gareeyo loogana wada hadlo gogol maaragtay intaas ka ballaaran oo ay maaragtay Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay oo Ethiopia iyo Masar labaduba ay fadhiyaan marka hadda waxa weeg tahay Soomaaliya inay u xatay ama la safatay dalka Masar mana filaya inay saas tahay laakiin markuu madaxweynuhu safar aado uu qof la kulmo arrimo xasaasi ah laga wada hadlo fasirada bulshada baa saas noqonaysa siyaasadana waxa la yiraahdaa the perception-ka baa wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaabaha dhabta ah marka perception waxaa form garoobay ah inay Soomaaliya runtii la safatay dalka Masar oo waliba arrimo xasaasi ah oo loo baahnaa in hadda in la taabto ama baa loo baahnaa inay Soomaaliya qayb ka noqoto baa runtii wadadooda hadda furantay marka waxaan oran lahaa madaxweynaha hadii qodobadaas uu si waafiya ugala hadlay dalka Masar inuu asaga micneeyo inuu Ethiopiana maaragtay isha la kulmo oo runtii fasiro exactly waxay ka wada hadleen laakiin hadda waxa uu maleysaa fasirada bulshada iska leh bulshaduna siday rabtay u dhigaysa marka sababtaas ay keentay inay kunti keento faaqdaad tiro badan iyo maaragtay in aad looga wada hadlo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka labadaba ay ka hadlaan waxa loo oran karaa runtii qatif siyaasadeed waaye ilaa Xasan Sheekh madaxweyne Xasan Sheekh warintan dee uu fasiro fasiraad rasmi ah uu ka bixiyo waxa uu maleysaa inay xoogaa lagu taraaraxay ama lagu degdegay ba saasad bay u fasirayaan dadku waa tahay maxay noqon kartaa saadaashaada xiriirka Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriira maadaama dowladdii hore uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan oo dhaliilay ay sheegayeen in arrimaha dibadda xiriirkoodu marka dalal fara badan aysan isku wanaagsanayn muxuu noqon karaa dowladan cusub xiriirka ay la yeelan doonto dalalka caalamka iyo kuwa gobolka waxa la rabaa wax kasta waliba marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda waxa la rabaa wax kasta oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay khaladay in dowladdan ay saxdo in wax laga barto casharadii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in runtii la iska ilaaliyo khatif kasta oo keeni kara ama daba dheereyn kara mashaakilka tirada badan oo Soomaaliya ka jira siyaasadda Xasan Sheekh waxay ahayd
maaragtay Soomaaliya oo heshiisa oo bulshada caalamka heshiis la ah. Marka waxaa la rabaa in aanan annaga kala dooran siyaasadaha tirada badan oo qaarkood beesha caalamka qaarna ay saaxiib ku yihiin qaarna iskaga soo horjeedaan inaan annaga dhex dabaalano. Waxaa la rabaa siyaasadaha noocaasa in runtii aada looga fiirsado, aan lagu degdegin. After all, aniga sidaan u arko waxa waaye siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka muhiimsan siyaasadda arrimaha gudaha. waxyaabo badan oo runtii muhiim Soomaaliya u ah oo dowladdan aan u malaynayo inay priority ay u tahay waa ay ka mid yihiin in la dhammaystiro dastuurka, in la dhammaystiro maaragta ciidamada qaran la dhiso, in maaragta haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Muqdisho maqaamkeedii iyo magaalo madaxda Soomaaliya, waxyaabaha tirada badan oo annagana quseeya in la gudagalo oo aan runtii aan lagu degdegin arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jira runtii aada bay u tiro badan yihiin. Waxaa jira wadamo Soomaaliya saaxiib la ah oo ay dhab ka tahay saaxiibtinimada, kuwadana kale kuwa maaragtay ii sheeg frenemies ay yihiin oo saaxiibna la ah cadowna ay yihiin. Siyaasada iskhilaafsan oo maaragtay si soo horjeeda sida Masar iyo Ethiopia, sida hadda dowladdii ka horreysay Xasan Sheikh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kala doortay Qatar iyo Emirates. Siyaasadaha noocaasa in maaragtay ii sheeg aan runtii lagu degdegin, aada looga fiirsado, daraasaad lagu sameeyo labada dalba. Waxaa u malaysaa Ethiopia iyo Masar labadaba Soomaaliya dan baa ugu jirta. Marka inaan annaga danteena aan fiirsano, laakiin ayaga labadooda ishayntooda intaan dhinac iska dhigno annaga danaheena aan raacno baa loo baahan yahay.